waxaa khilaaf xoogan uu soo karo dhexgalay madaxa sare ee maamulka Hirshabeelle, taasi oo kaliftay in mooshinle iska soo horjeeda ay soo jeedeen xildhibaanada Hirshabeelle, kuwaasi oo la kala wada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulkaasi. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxay nasiib darro ku tilmaameen khilaafka joogtada ee ku soo noqnoqday madaxa sare ee maamulka Hirshabeelle. Mooshin waxaa la yiraahdo, anigu waxaan arkaa burbur baan u arkaa, waxaan u arkaa dib u dhac baan u arkaa, ama ha noqdo maxoobahay Hirshabeelle, ama ha noqdo maxoobahay maamul goboleed kale ama federaal, waa maamul jira in mooshin lagu sameeyo, anigu waxaan arkaa arrin burbur ah. Waxaan hubaa dadka mooshinka wada inaysan hayn wax bediila oo ay ku bedelaan maxoobahay maamulka ay rabaan inay mucaaradaan wax ku bedelaan inaysan haynin. Saa darteeda marka waxaan dhihi lahaa wax mooshin kursideedaba waa xaaraan, mana bannaana in layska dhaafo oo loo jeeso wax soo saar iyo shaqo iyo camal iyo loo jeeso ayaan saas ayaan aaminsanaya anigu aragtidaydu waa taas. Problemo badan oo fatahaadu ay ka mid tahay abaaruhu ka mid yihiin iyadoo ay haystaan ummadda reer Hirshabeelle meeshii laga sugayay maanta in dadka maamulka ah inay wax ay u qabtaan dadkaas masaakiinta ah, ay u gurmadaan, ay la xanuunsadaan, ayaa shilimaadkii yaraayo iyaga loogu soo dhiibay oo shilimaadkii yaraayo iyaga loogu soo dhiibay ama ummaddu inay ku samato bixiyaan la rabay ayay markaa mooshin in ay u kala saftaan qolaba qolaba ay raacdo oo mooshin ay u kala saftaan. Arrin horta waxa waaye aad iyo aad xun waaye. Arrin haddana ilaahay ku diidin ummadda Soomaaliyeed ay qaadan karto maahan, arrin ummadda reer Hirshabeelle ay qaadan karto maahan, waa wax nasiib darro ah. Waxaa sababay baan isleeyahay cadaalad xumo iyo waxa la yidhaaho wadaniyad xumi. Adduunyada shanta qaaradood dadka ku nool caddaan iyo madow, carab iyo cajam, muslim iyo gaalo, waxay ku wada nool yihiin laba qodo, mid saddexaad ma jiro. Tasaamax iyo tanaasul bay ku wada nool yihiin. In ninku waxa lagu qabsado uu u tanaasuli karo walaalkii uga tegi karo, iyo in ninka haddii dembi laga galo uu wax saamixi karo. Laakiin haddii labadaa la waayo, min mushrik ilaa muslim noolali ma jirto. Shiinaha awooddaad aragtay lasaasa ku wada shaqeeya ku nool yihiin horumarkaana ku gaaray. Marka khilaafka baraha badan ee soo laalaabtay waxaa keenayo laba qodob: gacmo shisheeye oo dalkan lama ogola inuu dib isugu taago cagihiisa, oo dal Soomaaliyeed oo min gees ilaa gees isxukuma uu noqdo lama ogola, waa la diiday. Si kastaba, xalay xilli dambe ayay ahayd markii mar qura lagu soo baraarugay in maamulka Hirshabeelle ay mooshinna ka kala wadaan guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne Maare xildhibaane ka tirsan mar qura dhagaha dadka shacabka ay ku soo dhaceen, iyadoona arrintani ay dadka qaar isweydiinayaan maadaama maamulka Hirshabeelle oo ka mid ah maamuladii u dambeeyey dalka laga yeeleelo muddo dhowr jeera khilaafyo iyo mooshinna iskhilaafsan ay ka soo kala dhexbaxeen gudaha maamulka iyo madaxa sare ee maamulkaasi. Onko Daadan, Shabeelle TV, Muqdisho.